doorashada xildhibaanada aqalka hoose u matalaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka bilaabantay magaalada Garoowe sidoo ku soo waramayo wariyaha jaamac dabarani doorashada lagu dooranayo xubnaha Puntland u matalaya aqalka hoose ayaa maanta ka dhacday Garoowe oo u ahayd maalin taariikhi ah dadka ergooyinka ee dooranaya 12 murashax ayaa yimi goobaha waxbarashada ee caanka ka ah Garoowe oo lagu kala magacaabo jaamacadda BSU iyo waliba jaamacadda Bariga Afrika halkan ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka tahay xawalalka lagu dooranayay xubnaha Puntland u matalaya aqalka hoose waxa uu qorshuhu ahaa in 12 xildhibaan la doorto maanta laakiin ma aysan dhicin oo waxa halkan lagu doortay 10 xildhibaan arrimo farsamo dartood doorashadu waxay u dhacday si cod qaris ah oo waxa ergooyin kasta oo 20 ay kala dooranayeen murashaxiinta dhexdooda ah ergooyinka oo beela ka socday qaab beelaana doorashooyinka waa loo galiyay oo qolaba mar ay soo galeysay sida murashaxiintii tartamaysay codadku kala heleen waxaa tartamayay maxamuud cabdi cismaan maxamuud iyo cumar ismaaciil waaberi doctor cismaan cabdi maxamuud doctor cismaan cabdi maxamuud waxa uu helay hal cumar ismaaciil waaberi waxa uu helay 82 maxamuud cabdi cismaan maxamuudna wuxuu helay 22 cod dhahar wuxuu helay 42 cod halka maxamuud cabdullaahi cali uu helay 6 cod hal codina waa xumaada marka waxaa codeeyay 49 dabcan 2 xubnood baa maqnaa waxay u ahayd reer Garoowe maalin taariikhi ah laakiin marka horese waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo arrinta natiijada 10 xildhibaan ee soo baxay Siciid Qorsheel oo ka mid ah guddida heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya waxaan kuraastii loogu talagalay maanta waxay ahayn 12 kursi 10 ayaa maanta sidii loogu talagalay u dhacday labana farsamay u dhacay weeyday marka 10kii natiijadoodii soo baxay haddana inuu duul maro kursiga ay ku tartamayeen majeerteen Ciise Maxamuud waxa ku kuuleystay Cali Yuusuf Cali Xoosh kursiga labaad oo Warsangali bax majeerteen waxa ku guuleystay Axmed Ismaaciil Maxamed kursiga Warsangali oo Islaabe waxa ku guuleystay Muuse Axmed Ismaaciil kursiga Dishiishe oo Ugaar waxa ku guuleystay Cumar Ismaaciil Waaberi kursiga Majeerteen Cali Saleeman waxa ku guuleystay Maxamuud Xayir Ibraahin kursiga Ibraha waxa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamuud Xasan kursiga Majeerteen Suwaqroon waxa ku guuleystay Cabdinaasir Saciid Muuse kursiga Warsangali Dubays waxa ku guuleystay Daahir Xaaji Geelle kursiga Madhibaan waxa ku guuleystay Cilmi Cumar Cilmi kursiga Warsangali Dubays labaad waxa ku guuleystay Dahar Cali Faarax marka maanta intaas ay 10kii qabsomay labada qabsoon waayna bari socon insha Allah qabsoomi doona hadii Alle yaraaho waxaan labada kaliyan qaban karnaa baan qabanayna wixii kale tan bari baan ii sheegana hadii Alle yaraaho Somali Cable waxa uu suurooday oo baahineysa barteeda Facebook si toos ah sidoo kale inay qaar ka mid ah musharaxiinta guuleystay ee raagiyooda iyo dareenkooda weydiiso kuwaasi oo si kooban ay noogu soo jawaabeen aqalka hoose arinta waa ku faraxsanahay waa qodob taariikhi ah oo gobol ahaan taariikhi ah waa aniga taariikhi ah oo ergadii muxuu ahaa hawshan muxuu ahaa dooratay taariikh u ah haddii waa arrin farxad badan weey inaan wada jira iyo ummad soo gol oo codkooda iyo muxuu ahaa dareenkooda wada jiro gobol ahaan iyo muxuu ahaa Puntland ahaan intaba bay ii muujinaysa 10 qof baa 49 qof ku dooratay hal qof ma ahaanay taas maxay la micno tahay waa weey dewa iska aragtaa waa arrin ma garanaysaa arrin wanaagsan weeye inaan hoggaamiye la jecelahay inaan ahay baa meesha soo baxay aad iyo aad aad baa mahadsantihiin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo xildhibaankii koowaad oo Puntland ka soo baxa inuu adeego dalkiisa Soomaaliya dhammaantood gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa markii ugu horreysay ee Puntland ay ka dhacdo doorasho dadban oo aqalka hoose ah xildhibaanada maanta la doortay Puntland ee qaybta ka noqonaya aqalka hoose ee Soomaaliyana waxay noqonayaan kuwoodii ugu horreeyay ee booskaasi loo doorto Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho dadban oo qorshaheeda iyo sida la jaangooyay lagu qiyaasay in 3 bishan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Muqdisho waa Jaamac Dibaraan oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garoowe